بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها قبل كأهنا دوغا مقالة وزيرة حكومة دا فدرال كصوماليات حلبان دا الله وضع أغل قدوميه هوري قبل دولة قبلة كهير شابيلة دوباب كيا نبادونا دا علماء الدين كا gabdhaha sharafta loo inaan ka bilaabo ay ahayd waayo iyagu waa noo fadhiyaan ragina waa iska yaacay baahda saxaafadda iyo dhammaan ahlu sharafka munaasabadda jooga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan ugu faraxsanahay waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta uu casuumay waxgaradka beelweynta hawiye iyaga ayaana casuumay waxaan filayaa inayna xukumaan iyagu mar haddii magac qabiil la sheega ayay rabeen inay muujiyaan inta wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kalaba fadhida iyo xisbiyaba iyagaana casuumay waana uga mahad celinaynaa waxaan kalena mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka duqa magaalada ku xigeenadiisa iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa oo fududeeyey munaasabadan quruxda badan sidoo kale hay-adaha amniga oo kalsooni nagu siiyey inaan goobtan saacado aada u fara badan joogno iyadoo amnigu sugan yahay munaasabadda mawduuceeda ka bixi maayo nabadaynta iyo taageeridda dowladda laakiin raashinku haddana cusbo lahayn ma maca marka cusbay u baahan tahay nabaddu cali maxamed geedi wuxuu aaminsan yahay af waayeel colaadi kama goodo laakiin taariikhda iyo musalsalkeeda laga aamusi maayo waa abaarayaa anigu qodobadan rabo inaan taataabto qalalaasaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee hareereeyey 4 sano lasoo dhaafa dowladda madaxweyne farmaajo horta madaxweyne farmaajo ayaa noo keenay su-aalah madaxweyne farmaajo ayaa ka keenay maraykan markiisi hore oo siyaasadda ku gardaadiyey soomaali baro caalamka baray jawaabta idinkaa idiin daynaya wiilkan shalay ka doortay soomaaliya oo dhan ayaa xun marka qof laga yeelaya ma jirtaan filaya intaas u dhaafi maayo xogogaal baa tihiin 4 sanaba maraal doorasha dhici jirta dalka sheekh shariif sheekh axmed madaxweynaha loo doortay muddo xileedkiisii uu dhammeeyey isagoo sanad ku darsaday doorashaa dalka ka dhacday waa looga adkaaday si sharaf badan ayuu ugu wareejiyey madaxweynihii xilka uga adkaaday xasan sheekh maxamuud xafladdii xil wareejintaas quruxdeeda waa daawanayna waana arkayn madaxweyne xasan sheekh ayaa 4 sano dalka hogaamiyey 4 sano kadib doorashaa dhacday 6 bilood oo siyaada kadib quruxdii loogu wareejiyey madaxweyne farmaajo markii la doortana waa xasuusanaa qaababkaas waa qaababka caalamka laga yaqaan ee xukunka isbeddelkiisa iyo xil wareejintu ay ku dhacdo oo ku qoran qaamuusyada caalamka iyo chaarterka ama axdiga qaramada midoobay waayahan waxaan maqlayay waa laga soo jiidaa farmaajo meesha dirbiyada looga soo daadanayaa noocaas xil wareejintaa waxaa la weydiinayaa dadkii afkoodaad ka maqasheen meeshay ku qoran tahay meeshay ka soo xigteen in doorasha dhacday ahayd la tartamo musharixi ku adkaada xilka loogu wareejiyey sida quruxda badneeda villa soomaaliya xilalka laysugu wareejin jiray
in doorasho dhacdo isku dayda inta isku day ee dhacday aan rabaa inaan idan xasuusiyo midii koobaad waxay aheeday proportional representation closed list single constituents mathalada af soomaaliga mathalada isu dheeli tiran liiska xiran ee hal deegaan doorasho waqab adduunka laga yaqaano oo anigaanu aan ka soo shaqeeyay markaan midowga Afrika ka shaqeynayay Liberia waxaa looga shaqeeyay oo doorasho uga dhacday Afghanistan Pakistan iyo Iraq noocaas nooca ugu fudud ee doorasho ay ku dhici karto qof iyo cudo waaye magaalada madaxda dalalka idin sheegayo boqolkiiba boqol ay ka liiteen Muqdisho sidee tahay doorashana ka dhacday markii la diyaariyay waa la diiday dadki diiday idin bari maayo waa taqaanaan noocaas lama rabaa la yidhi intay garoowa shir la isugu tagay miiska la saaraa la diiday waa yahay waxaa la yidhi markaa maxaan samaynaa dowladda madaxweyne farmaajo waxay tidhi qof iyo cod ayaan u diyaarinaa doorasho wax cusub ma ahayn oo baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii madaxweyne xasan sheekh ayaa diyaariyay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dalka xisbiya in la sharciyeeyo oy tartamaan tanaba fududaa la yidhi sharciga doorashooyinka ayuu diyaariyay xukuumadda iyo baarlamaanka tobanaad madaxweynihii baa saxiixay waa la diiday ma xusuusataan waa isku daygii labaad doorashaa laga rabay dowladda madaxweyne farmaajo maxaan samaynaa isjiijiid badan iyo dhibaatooyin fara badan oo waqti badan iyo juhdi badan ku baxeen waxaa la yidhi doorasho dadban aan qaadanno dowlad goboleedyada dowladda federaalka ku heshiiyey markii lagu heshiiyey arrintaas uma ahayn dastuuri waxay ahayd heshiis siyaasadeed ee golaha shacabka Soomaaliyeed ansixiyay hadda xusuusataan iyadiiba haddana la diiday yaa diiday ma dowladda diiday waa taqaanaan cidda diiday waxaa diiday dowlad goboleeda qaarkood iyo saaxiibada iyo walaalaha hotel jasiira ku shirsan oo magacyada kala duwan oo faraha badan leh intay yihiin kala qaanba wax badbaado qaran waa maqlayaa musharrixiin waa maqlayaa mucaarad furuxa ka hadla taas marka doorashayaa diidan shacabiga Soomaaliyeed inuu fahmo la rabaa doorasho waxaa diidan saddexda isku day cidii hor istaagtay tiri maya dowladda madaxweyne farmaajo in intii doorasho dhacdo xil wareejin oo calanka iyo xilka wareejiye maahine intaas ka hor intii ka horeysa waa joogaya ama naca ama jeclaada waxa duruuftaana sida sharciga iyo qawaaniinta adduunka sidaa mudan ayaa liya mar wooyin magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa lagu caasiyaa mar kasta markii musiibooyin dabiici ay ka dhacaan gobolada dalka waa tii lacagta laga gurayo dayaaradaha inta la saaro lagu badbaadinayo Soomaalida Soomaa sida koow xuquuqdeedii la diiday ma astaasho waxba yaa inta gobolada oo dhan masalad loo sameeyay xamar masalad ma astaahisho in la yiri waa ogtihiin kuwii diiday waxay rabaan inay dagaal haddana ka qarxiyaan ay burburto xuquuqdii ummadan ka badan 3 milyan ee Soomaali ah masalad male canshuurteedana qaranka lagu maamulayaa gobolada iyo dowlad goboleedana waa loo diraa oo ogtihiin mid walba lacag ayaa looga diraa Muqdisho haddana wax xuquuqo male mana astaahisho ayaa meeshan lala soo istaagay waxaan aad ugu xumahay mas'uuliyiin dalkan soo hoggaamisay heer kasta haddana damac kaga jiro inay xilka qabtaan
inay xuquuqda caasimada iyo dadkeeda inkiraan doorashana ka rabaan. Mahadsanta. Aad iyo aad aan ula yaabanahay. Inta qaranka xilalkii ugu sareeyay qaadanay oo karbadyo guduudana loo dhigay caalamka in aan ka tagna tuurna ee god qabiil u noqono Cali Maxamed Geedo kuma jira laakiin waa ogtay inay socoto. Qabiil hadda uu macno leeyahay. Soddon sano ayaa la arkayay. Waa ka xumahay Xuseen Caydiid, waa baxay ra'iisul wasaare xigeenkayga, wasiirkayga arrimaha gudaha. Furux naftirkiisu wasiir dowladu ahaa. Shuruud la'aan ayaan Villa Soomaaliya furuheedii ka qaaday qoyskii deganay oo taqaanan. Dekadda qoyskii joogan ka qaaday shuruud la'aan. Aeroportka qoyskii Soomaalida joogan ka qaaday shuruud la'aan. Bangiga dhaxan inta ka saarnaan isla soo u yaala ka dhigay xukuumadeedii. Haddii la nacay qarannimo dad nacay nagu jiraan ee loo naqanayo qabiil iyo aagag la kala xirto waxaan maqlay maalin dhaweed. Siyaasi dhahaya waa kala googoosanay xaafadihii. Shiir kale waa go'da kuwa kalena haddaan kala googoynaynaayo waa annaga degnay. Haddii sidaas la rabo xarumaha idiin sheegaya qabaa'ilkii degana inaan furayaashood u celino soo maaha. Ma rabaan oo iyagii baa taagan oo nabad ha la qaato halka ka akhrinay. Hawiya nabad ma rabo iyo dowlad ma rabo waa beenowda xaaji hawiya leera waa ka xajiya waxaas waa ujeednaa. Mudan yaaliya mar wooyeen inta adduunka dacaladiisa naga daawanaysa iyo intiina halka fadhidaba. Muqdisho quruxda ay leedahay waad ujeeddaan. Saraha dheedheer ee miraayadaha leh iyo bangiyada maalindhaweed waxa igu yaabanay waxaan la sheekaysanin ilaa lix dabaq dhisanaya oo dhahaya waa in dagaal dhaca. Inuu waalayahaan u malaynaya dad badan oo waalana waa nagu jiraan siyaasiyiintooda ha u badnaadaane. Lix dabaq oo dhisanaya waxauna ku leeyahay waa in dagaal dhaca. Hadda wasiirka arrimaha gudaha halka ka sheegay war xataa haddii balaayo dhacdo xaggee loo qaxa meel la aadi kara ma leh. Jaalle haweeye in wiilashiin ee gabnihiin mar dambe dhintaan macna darre ku dhintaan daarahana ay dumaan guryuhu dumaan ee dhiig qulqulo xamar dad ku fikirayaa jira oo doqonnimo ay ka keenta. Soomaaliduna isu duceyso oo iswaaniso ayaa haboone Soomaali badan oo waxaan ognahay Muqdisho waa in dhiig qulqulo lagu kala tagaa amisa. Waxaa nasiib darro ah fikirkaas waxaa lagu soo rarayaa loo soo xambaarinayaa kuwa u dhashay xamar markaasay wadaan maba ogaba waxa ay soo xambaarsanayaan inay yihiin guryihiina guba ilmihiina laaya daaraha iyo bangiyada ee quruxdu ha baabaado miraayadii Soomaalida caasimadda ahna ha baabaado waxaas waa waxa horta la rabo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga caasimadda jooga ee diiday yiri maya. Walaalaha siyaasiyiinta aniguba musharaxaanahay laakiin waxaan rabaa dadka inaan shukaansado maalinkii doorasho ay jirto. Idin dhaara maayo anigu xaafadahana idinka googoyn maayo in dhiig daatana ka shaqayn maayo ciddi ka shaqaynaysaan hoggaaminaya in lala dagaalamo. Baahi uma qabno dagaal yaa nala ku kalifi. Qofki rabta xil doorasho ka xigaa. Siyaasiyiinta damac ku jira xilalka raadinaya inta shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan oo shacabka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeyaan ha ogolaadaano in goob lagu tartamo oo laysku doorto la gaaro. Maalinkaas cidda Alla u qoro ama qofka Alla u qoro guuleystana dhib la'aan inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddowna isagu guuleysan oo wareejinaya aniga shaki iga ma jiro. Mudan yaaliya mar weyn waxaan idinkula dardaarmaynaa xamar xaafadaha la degaya haddii loo degayo fidno
شعبي او اذنك الاربان اسكا عليسان وحافظ اللقوقوين كرام مجران دالكو عيدة موليه هاي هيدا امني وليه هاي مسؤولية دودنا واين الاليان امنك شعبك اياه انتدس وحان ربان انا اقدم بانستي قضب مهمة شاكو سياسيين صومال النماء شاكنا ووحان اركي اذا عدها لتاقن عيدا ماذا هلك على وطاء عيد والوقويل بعيد كيس هلا بح وحن مغلي كورده هيا عيدا ماذا مد مد عدو ولا مد تكلمان أنا جاي نلا تكلمان كورده هيا ورويلش هدي منا يا يقبل هدي منا يا قابا هدا قال كقولها كسو هوي نيا أو هدا ماشان ورمرتيات كلوغو هم بليين هيا سو عيدا ماذا قلب كسيدا ما يا ما قرن باجري كرا الدون كعيدا لان dalkay difaacayaan amniga isugayaan maatada iyo shacabiga ilaalinayaan cidi isku dayaysa inay been ka sheegto waxa la rabaa anagu xogaal aanahay ciidamada la qorayo ee la leeyahay reer hebel ba qortay ciidama oo habeena la qoray waxba kama jiraan gobol aan laga soo qorin ciidama inuu jiraa waa hubaa anagu aqaana waa oga cidi rabta xogteedana taliyaasha oo tagte madaxweyne farmaajiyan la weydiinay maxamed xuseen ragay yaan la weydiin rab taliyaasha la weydiin ciidamada ay qorayaan وأنا تغانان وإذنك نفتركينا دمانا دا سيحنا إلا لأس كما أميني كري وقدم بينتي وحان ربا جال هوية وحا كم مغن إن لا إيشاق هوية وحا كم مغن إن أنفهمان ربا إن جاهل هانا أمولينا أنو سوماليا وا سيدا شاكتين 4.5 وحكو قيب ستا هوية أما دالك مدحوين وكرنا قضاء أما رئيس الوزاري سوما hadda ma haysto raisul wasaare maxamed xuseen problema nin xun ah ya maxaa loo dulminaa marka dadka madaxdu markay ahaayeen waa loo khidmeeyay ma loo khidmeeyo la yiraahdo raisul wasaare la dhaw shuurka qaranka Soomaaliyeed qolka lagu gorfeynayo go'aanada qaranka lagu gaarayo raisul wasaare iyo laba madaxweyne dowlad goboleed iyo gudoomiye gobolka Banaadir duqa magaalada noo fadhiye wax naga maqan waxay yihiin bay sheegi kartaan ya iyaga ma la rabin madaxda kuweena oo hawiyamiyan la rabin waa la rabaa Sooma adkiin waa yar yahay waxaan shaki ah idan ku jiraa umaleenaya ma hotel jazeera telefoonada idan kaga soo diray adkiin waxa uu yar yahay iyagaana mathala iyaga siyaasada wakiil noogu ah raisul wasaar roble madaxweyne qorqor madaxweyne Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka duqa magaalada Maxamed Cumar Falish in iyaga la dulminayo miyadan arkayna waxaan idin kula talinayaa inaad ilaashataan mas'uuliyiinta idin madhasha hadii wax yar oo khalad la arkana iyaga la weydiinaya laakin dalka dagaal laga qarxinaya waxaan hubaa fikirkooda ma aha kuwa naga dhashay ee xagga jooga oo hadlaya waa walaalahan laakin waa loo soo dhiibay wax loo soo dhiibay inay dadkooda ku baabiyaan aan u maqan sidii u fahmeen iyo sidii u qaateen aakhirkii waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee sharafta leh naxuumay ee isu keenay dad aan waayahan is arag saaxiibo kale irdhoobay fursadahan oo kale gudoomiye haday odayaashu ay gogoshaan oo kale dalbaan ama gabdhuhu dalbaan ama cid kasta dalabto sidaad u fududaysataan oo kale inaad noogu fududaysan ka rajaynaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh